qaarkood dadku waa yaabe si arrintan u dhici karta, laakiin arrintu wayba fududdahayba sida laga dhigay ma ahan anigu sidan soo ogaaday. Laakiin walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwaa. Yaay, waa la soo booda marka ciwaanada maxaa laga dhigay? Sheekh Shibili oo gabar faraxumeeyey, Sheekh Shibili oo gabar xumeeyey. Labadii dhinac baa faham xumo xoogaa dhex martay, dhibaataba kama taagnaba. Meesha dhibaatada dadku way daldalayaan, meesha ma taallo. Laakiin meesha fadeexadii dhibaata ka dhacday oo sharaftii sheekha meel uga dhacayaan, gabadhii sharafteedii kuwa kaloo dhinac kale ka eegan ka imaanaya ay uga dhacayaan, iyadoo sheekhii laga yaabo inuusan ogeyn, iyadoo gaarsiin dacwadii oo iyada isaga u dacwoon inay intay soo fariisata sheekhii qabsato. waxaan arkayay walaalkay boodhari kulaha, adiga waxaad sheeganaysaa inaad gabdhaha u karkaartid, taamaa ka soo hadashid adeeru de sidaa wax uga hadashid, miyaa anu wax uga hadla? No, jaaniska dadka ducaafadaba dadka ku gaada. Laakiin anu waxaan ka warramayay xaqaaiq jira, aad iska indha tiraysaan weli. sida boodhari iska degdegay, araad ninka warranka ta warranka warrabna araad ma adeegsid anaga aniga ma aragtid miyaa feeraan leh adugu yaa tahayna? Marka hadallada yaan laysku khaldin, yaan lays dhex gelin, waxaa meesha ku jirinna yaan laga raadin. Hadallada qaar dadka yaabeen waxaa ka mid ahaa markaan dhahayay boodhari haddii 2017-kii uu ila kulmi lahaa dharku ka carayn lahaa, inkastoo kaftan uu ku jiro, laakiin ujeeddadeedu waxay ahayd midda kale. Boodhari uu yiraa weeye, ninkaa wuxuu sheegtaa inuu dumarka u hiiliyo isagoo dumar u gargaarayo, ha la caawiyo. Dhahayana weligay ma arki, dumar keliya ma dhibaataysnayn, ragna waa dhibaataysnayn oo duruufaysnayn xagga maaliyaddan ka waramaya ayaa dunyada. Midda kale anuu meeshaan uma furin tabarucaad, culuub baan kusoo bandhigaa qofku asaga noloshiisa samaysanaya marka intuu ilaahay tala saarto. Laakiin qof iyo waxyaala xaalada gaara iyo fiiro gooriya mudan umadda usoo bandhiga, waana usoo bandhiga. haddaada fiirsanna raadi 2000 oo fiidi wax ka badan baa badbaado ku jire, weli maada arag. marka sharaa timida waa la shubi jiray ayay soomaalidu horey u tiri. walidaalikaan leeyahay boodhariyow, hooyada tan ee cabanaysa ee aad ka hadlaysay, ee sida seefleboodnimada iyo waxyaalaha uga warramaysay, nin baa ilma ay u dhasho ama ay isu dhaleen, away ninkii, away raggii, away saa darteed maa idin leeyahay ragow isisaxa indhaadayga iska dhaaf. haweenay baa balaambalaysa oo dhahaysa ilmahaygi ma qadayn oo ma quraaca, iyadii baa u shaqaynaysa oo sabuus u dubaysa oo jid u fadhida oo caana u gadaysa oo wax u wareejinaysa. aaway ninkii, wallaahi qaarkood waa noolnoolyihi kuwaas. marka gaashaan ha u noqon khiyaalina, ha iska dhaadhicin intaana wax aadan sheegin. horta waxaa ka horreysa sababta ogow, orod cilmi baaris soo samee, baaritaan iyo xogogaal soo samee, waxaana soo ogaataa sababta ka dambaysa dumarku ajaanibtu u guursadaan, kadib sababta xalli markaa dumarkiin waa noo joogayaan. intaa hawsha gabadhayga ku saabsan, haddii wax kale ka soo noqdaan oo xaqaaiq sidaa khilaafsan ay jiraan, halkan soo fariisan waa idiin sheeg. waxaan leeyahay wixii warkii horaa halkan ku sheegay been buu ahaa, kana saxa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. baahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. halka kani waa badbaado, waa meesha ku badbaadinaysa noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakhiro biidnillaah. sida muuqaalka, sawirka iyo ciwaankaba aad ku aragteen, waxaan rajaynayaa kuwo badan inay soo yaaceen si ay bal wax dheeriya u ogaadaan arrinta tan aan ka warramayo. awalan, marka ugu horreeya, waxaan leeyahay qof kasta oo xaq ka maqan yahay ilaahay uu soo celiyo. qof kastoo xaq ku maqan yahayna ilaahay ka cabsado, ha celiyo. waa kelmad aan insaan kasta iyo qof kasta oo daawanayo oo walaalahayna sharafta la ka mid ah aanu dirayo, intaad nooshahay jaanis haysatid ayaa wax badan kula gudboonyi. maalinta iraadada iyo doonitaanka lagaa qaado, ha la sugan waxyaalo badan oo maanta aad awood u leedahay inaad xallisid. intaa kadib, waxaa baraha bulshada aad u qabsaday, kuwo badanna ay falanqaynayeen, kuwo negatif u falanqeeyay, kuwo positif dhinac ka hadlaba. gabar ama haweenay ama hooyo Soomaaliyeed oo cabanaysa, muuqaalna baraha bulshada qaar ka mida soo dhigtay, kadibna bulshada way arkeen. qaarkood dadku waa yaabeen si arrintan u dhici karta. dad ahluddiin iyo masaajid iyo meeshii loo carari lahaa si arrintan uga dhici karta. qaarna waxay dhaheen xaalka Allah og, dib buuse kasoo bixi doonaa. qaarna si xun bay uga faa'iidaysteenba, kuwa masaajidda iyo culimmada iyo ayagu xarash markii hore u kala dhexeeyey arkay maxaa idii sheeg wayba kaga faa'iidaysteenoo. yacni haddii waxaad adigu aragtid yacni xumaan oo cadow aad u aragtid maalintu wax ku soo baxaan, waad jeceshahay inaad falanqays, waa iska insaan. laakiin walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwaa.
إلهي وحول لي هاي الضد حرقف إذن كلاب حيسا أما الضد نعيب أدو قبتي عدالة يسكات اللابسين اعدلو عدالة سمية حتى عدو قاد عدالة سمية تاسا الله عبس الله كعبس قدو سورة المائدة إلهي السيدة نوغوشة سبحانه وتعالى أيضا مننا سورة النساء إلهي ونوغوشة مركا تشيدان كلا يا تاسو حويه انو هذا ميشان اومن فديو مساجد كي يهل كيسي با خلدنا او غبدان دولمي سوتو غوچو كما هاي غبدا خلدن او بين ابور سميسن مدحايو لكن ارنتو وي وفرود دهي با سيده لغا دغاي ما اهن انو سيدان سو اوغاداي جهوين كلا دوون او ان كو كلسوناده ان ان كسو اوغاداي ارنتو ارين وين با ما اهين با ارين دباتو انتا اللي اقنا لغا سمييو ماهي سبحانك يا رب وحد قدبك يبين ابورك وكرد الشي سبحان الله قبردة تن وحيكا شايقتي متكم من المساجد سلي كويا للنيروبي لون يقانو مساجدك الهداية ومساجد اقوى وين كم من حافظة سي مراكز اقوى وين سيدي دبا مساجد قوارهان مركي صومالي بلوكا لغي يمدو دمدان لإمادي حلقي يا با مساجدك وح كبحة يعني أكتر بدين مركب فكرة وح على كان اسمها مساجدك مشاريع أصير لقوم مال قليه يدتك كشقيه إلا الدولة كالميسو وح ما مول يسمى كرتاه إن لقاه جيس أبوره سيد ميلا الكريو كله وقرع سلوكه تلا قريه حلمتك مركب مساجدك أنا ميلا سوكم بدي عدة تقنها هدايو ويتقنها مساجدك هوستيس ملكة تكامة كيال قفل بحبوك إيبيا وأسوق مركز ليه ويكون صعنيس وأنا لقى كريا وحنا ماشى إسكال مساجدك وده مساجدك أنت أسوأ كوب حيسا وحيالة ربنا تطبع ما مولى تطبع دمية تطبع تشينا تطبع نظافة دي وقرنيسا عصر جن رشنا واحد بدن بيكيني سايس بدل هراء أذن أقول أما أنا أقيم مركز قبرنا وحيكم إذا سيدا أنسو وقعد ولي بدد أيده كأكدو أيا ضد أي أرين تاسي ووريالها تنا اللجوء كالسونيا يوشى عن كسر حقيقي. قبضة تنو حي كمل هيدت كي مساجد كهوستي سجد كامد كويا لرلك هوسلوج ليه. شرنا شرا هوسلوج لا سهسلوج لا مركز مساجد كي واقع كوريا مركز. دون كعصر قبل كمرية مساجد بارلك هوسلوج لقي ترين بارلك هوسلوج مرسيني. مركز دت كهلك كوجا عسني يي كمل حي. مركز عذرك كان أفدا ويمد. لو سجرا ينا دون كدم برجاديو فريسي. intaas oo kumanka bilaashaqay ka dhigay waa ogaraneena macallimiin le qoysas le dumar le markii arintii timid ee cudurka uu yimid waxay ila soo rogay waxa kamid ah masajida in la xiro aan lagu tukan masajidi mar hadii la xireyna de meelihi dadku yaani galayeen sida weesadii musqushii wax dhan waa la xireyn masajidka dhanba bandow buu noqday marka meesha gudaha cid iimaaneysa ayaa iska yaraaneysa markaas إلا مركي اللي قدمو إيو صلاة إيو كهور يا ضدكو كوي سوغان وشاه إيو عمتاد هالغا لاكر يا عنا مركا ضدكي هالكاس ويسكحر الدوكامة دي إلا قناعسي شوق مالحي لكن كيردي ويبحيني إلا كما يسبحينو مفاسحين قبردان مركا ضدكاسي كميلاي سيدا يدو شاقتي ضدكا وركا كسو هلين أنسو أغادي كيردي ويبحينيس أدو والعق سيدا آن لاي شاقة آن أدو بطني ويبحينيسي صوت وبحنيسن وحا وهي النروري كو اوغتايو ميشاس اني سكبدلان اي جعليسات والحق يقال كو انا اني سغاري امخيغان كو انا سغاري امخيغا دمانتود وا مسلمين وا ددكاي فريمن وان كلاسين دونا لبدوب ان شاء الله تعالى لكن وحا ليسو شيغان ربا ان اني شوا ددكا قار اي لبود بوديان انا وحيالها قار براه برشده مركان كو اركو وا كغابسدايو وان سي راديا هوراي با كلام بودو قف كان عبانا يبلو كيم القف على وشو كسو جدا ما ما يدو دلي عنك أقنع إسلام رجل ما سو بودنا ده قف كأنت على سو بدو إما قرات كساير إما درقات كساير إما وحيس وحبسن إما وشدك لو كلي وتشانس وقاد يبي يقول جيس عيال غياب مرك هو روح أنا أجاه اللي مواجه ولذلك كوميتي ده قار وحن أركي داي ما كسو هذا الشيء دو مركات وقرقر تولى الله ساعدو يعني أفهم سنت هيدت يوحك هذا الكشيء مرك لقاه الله حقيقي بيو بانتا دب قلبي وبانتا حقيقة وقتها قفني دول من لقاه ما وين الرادية مرك إسلام رجع أسكت صفر سك قيليو أرجي الله بح مرك واحد سوق له حكم ده ضدك هالكاس كوب جناح سنة يي أو إن يعني كده نبيحني مرك أدون كحوجا كلا فرمي أو جناح سوق صار نقطة يدي بقول صار نقطة سيد اللي يريه أوفيس قبل ده تنا مهوية ده تن أيده كلي ما
sida lay sheegay gabdh kale meeshaas sambuuska iyo cuntada iyo raashinka yani dadkana ka gata dee waa shaqo wanaagsan maasha allah qofku meeshu tuugsan lahaa shaqaysto waxaa lagu yidhi meesha tan dab laguma shidayo waa sida isoo gaartay waa sida lay sheegay weliba dadka agdhow ay sheegeen allahu aclam bixaqiiqatiha waxaa la yidhi meesha tan maamulkii masaajidka ilaa meel walba maamul bay leedahay kala dambayntu haddaysan jirin dhibaata imaanaysa nabiyullaahi maxamed wuxuu yahay calayhi salaatu wasalaam laba safar ma gasho ama saddex oo aan madax yeelan ilaa shaydaan baa kala firdhiy waa safarkii afar qof iyo saddex jeer maxamuda meesha dhan ee masjidkii meesha lagu soo cararayay ummadda laga caawinayay laga towjiihinayay maxamuda marka maamulku wuxuu ku yidhi xaq bayna u leeyihin hadday igu maamulaan meesha dadka kiraysteen cuntada aad ku karinaysaan iyo dabkaa shidaysaan joojiya cuntada kusoo karsada bannaanka ama guryaheenna halka keensada dhow sabab baan dhihi karaa meeshu waa meel hoose waxaa laga yaabaa dab inuu ka kaco oo caradana gubato waa macquul meel guda cidda aragta aragowle haddana isu dhodhow waa macquul waxaa kaloo macquul ah in dadkii meeshaasna xafiisyo kale ku yaala cunto karinka xataa maanba keliya xafiisyo kale ku yaala waxaa ku yaala goobo kale goobo kaleoo ganacsi oo caadi bookshopya ku yaala waxaa macquula dariskii iyo dadkii kale inay soo cawdeen waana sida lay sheegay oo kale ay dhaheen qiican iyo waxaan waana dhibaya gabdhihii qaar waa qaateen gabadhaan marka sida lay sheegeen lama dhihin a-a kuma soo noqonaysa ka bax lama dhihin leanna hadday dhihi lahaayeen ka bax xaq waxay u lahayd inay dhahaan meeshaan waa la rabaa dadkii maamulaya dadkii lahaaba u baahan saddex bilood iyo afar biloodba qofka la siiya xataa guriga kiraysatid marka qof kaa saaraya waa inuu ku dhaha saddex biloodba waraaq ku siiya saddexdaa bilood guri waa inaa ku raasataa meel waa ina qofka digniin baa la siisiya soomaa ogeysiis laakiin iyadu maxay nooga dhigtay walaashaas in isla markii loo yimid markay damcaan inay furato sekerada u bixinaysay loo yimid oo la yidhi ken ka bax meesha furahaasoo dhi laakiin waxaa warku igu soo gaaray waxa weeye iyaduna ay sheegtay ciddii dhegaysatay dhegaysatee cuntadan qiican de waa meeshaas gana dadka meesha maamula xaq bay u leeyahy de qofka hadduu meesha adig kaa kireeyey qaanuunku meeshiisa kusii wadan karee ku islaaxaysuu samaynaya waxaa la yidhi cunto karinta halkan ka dhaafa guriga kusoo karsada meelo badanoo ganacsi noocaasna way jiraan guryaha gabdhaha kusoo karsada waa soo qaataa walidaalika waa iyada tiri guriga kusoo karsaa la yidhi annaha weyn iyo shaqaalaha iyo ahayd baa tiri maya ma soo qaadi karo de waa taa waa adiga arrinka khusaysay duruuftaada marka amarka arrintaa iska daayo ah dabka iyo ku shidaysaan iyo waxyaalahan jooji raashinka bannaan kusoo halka ku iibsada waa arrin madha ammaankooda xaq dabkicid iyo dariskoy dadka la dariskaahe kale ee arrintan iyo dabshidka shuqul kulahayn kasoo gaartay ayay ku dhiseen ayagana xaq u leh qofku inuu markaa ku qanco qaato iyo inuu ka guuro laba mid waay xaq wuxuu u leeyahay qofka inuu yidhaahdo okay dhib malahan waxaa la rabay laba bilood ka hor ama bil ka hor inay soo ogeysay soo tiraadeed taariikhda markii la gaaro meesha cunto laguma karin karo ku ganacso cuntadii keen ku gado laakiin meel kale kusoo karso taariikh hordhaca inay siiyaan qofku inuu markaa sheegto xaq buu leeyay marka gabadh inuu social media soo fariisato kadibna ay saa u cabato ay markaa aaminto in halkan lagu kala garboxa ay tahay oo dadan wixii waxba ogeyn ay sii waalaan sii falanqeeyaan mushkilad waaya marka marka gabadhaas sida la sheegay iyadu sheegtay wiil ayaa haysataa dhashay xoogaa leh sida lay sheegay oo iyadu maaqa hadalkii ma xasuusta ma agoon bay tiri mise waa lagu faray allahu aclam daday xataa wada shaqayn jireen oo xataa meeshaas hadda ka hor meelo cabitaan iyo maqaaxi uga furnaan jirtay oo iyagana waraystay waa jiraan oo daris ahaan jireen oo yaqaana oo ii sheegay sidaa inay cilladu ahayd ee ka bax lama dhihin waxaa la yidhi cuntada meeshaan kuma haboona a kusoo karin go-aankii waa la bedelay meel kale kusoo karso tiibay marka kadhihin marka halkay soo fariisato waxay tiri waa dulmanahay jaaniskay ku gaaday ma taqaanaa sheekh shibile ayaa wuxuu ka hadlay macalimiinta iyo hadallo u jeediya nasaax iyo wuxuu isagu markaa u arkayay dardaar marka jaaniskay ku gaatay gabadhu marka jaanisay sugaysa way soo fariisata waxay tiri sheekho kuwaa halkaa joogo dadka ay qur-aanka u dhigan dulminayaad ka hadlaysaaye meeshaad ka khudbeynaysa hoosteedaan ku dulmanahay ay waa la soo booda marka ciwaanada maxaa laga dhigay sheekh shibili oo gabar fara xumeeyey sheekh shibili oo gabar xumeeyey laa xawla walaa quwata ilaa billah waxaa laga yaabaa inuusu sheekhu ogeynba waana sida jirtaba sax meesha sheekhedi ha ah dalka adigu aad joogtid dalka adigu aad ku nooshahay madaxweynu leeyahay tilaabo kastoo dalka ka dhacayso ama wasaarada ha samayso ama askari ha sameeyo miyuu ka warqabi karaa
ilaa in la soo gaarsiiyo mooyaano dacwahan ugu timaaday. Mas-uuliyaadku waa tiro badan yihiin, wax badan baa laga yaabaa inuu hayo, howlo badan ku mashquulsan yahay. Waa garanaysaan nin sheekha howlahaas dhinac kale nabadoonayn ku jira, waa garanaysaan. Masaajidku maamul buu leeyahay, sheekhii ha ahaado masaajid laakiin maamul buu leeyahay. Maamulkaas wixii looga maarmo waayaa laga yaabaa inay kala tashadaan sheekha, laakiin ayaga waxaa loo doortay inay qabtaan wixii ayaga markaasi awooddooda ama wixii markaa ayaga loo doortay. Magaaladan golaheeda deegaanka dee tallaabo kastay qaadayaan madaxweynaha kalama tashanayaan, waa la doortay, waa inay iyagu wax keenaan wixii markaas ka awood batay ay u gudbiyaan. Marka dadku waxay ka dhigeen in shuuqu laftirkiisu isagu dulmiyo oo wixii wax ka ogaa, taana dulmiga ka mid. Wuu hadlay, wuxuu yidhi arrinta waa la xalliyay, qaarna waa xallin doona. Arrintii hore inaysan u gaarin oo meelo kale ku dhex wareegaysay oo ekayd, dulmigu ma fiicna moogta labada dhinac. Marka dhibaatoba meesha kama taagnaba, labadii dhinac baa faham xumo xoogaa dhex martay, dhibaatoba kama taagnaba. Meesha dhibaatada dadku ay daldalayaan meesha ma taallo. Waa ogeydeen gabadhu inay hadalla laga qiirooday, ay tiri wiilkayga saakama quraacan, odee soomaalidii la dhahay caawiya, ilaahay ha caawiyo, faraj khayr qabaan ha u furo. Dhibka kale soo noqda wuxuu yahay markuu sheekhu yiri waa la heshiiyey, waxna waa laga heshiin doonaa, waxna waa harsan yihiin, waxna waa dhammaatay. Arrinta uu yiri dadku farxeen ayadii baa soo fariistay muuqaal kale. Maya maya maya, heshiis ma jiro, aniga waxaa la yiri ka tanaasul, aniga waxaa la yiri wixiga. Subxaanaka ya Rabbi, haddii gabadhan heshiiska inay goobjoog meesha ka ahaydna, yacni waa la tilmaamay, ay markaa aqbashay, markaa ay meesha joogtay ay aqbashay, dib inay kasoo noqoto tiraahdo saasaa laygu yiri khalad bay ahayd. Markaa meesha fadhida waxaa la rabaa inay tiraahdo ma yeelayo kan, kan ma yeelayo, kan ma yeelayo, marka laga diido ha soo fariisato. Laakiin hadday heshiiskaa gashay oo sheekhu sheegay ay gashay iyo islaaxii ay gashay oo dadkii ayadii maamulka hoose masaajidka iyo dadkii kale iyo heladeed xataa imaadeen ay gashay oo sidii lagu heshiiyey sheekhu sheegay ay gashay, ilaa sheekhu nin weyn waaye beentaas u malayn maya meesha la soo fariisanayo. Subxaanaka ya Rabbi, kama malaysanayo. Dib kasoo noqoto dee waa ballanburin, ballanburin markaas wax kalaa jira. Markaas dadkii waa marka qutuqutaynaya, caawimaad badan baa helaysaa soco, haddana taleefankeeda lasoo bandhigay. Qaar baa taleefankeeda been, hata aniga taleefankeedii ma raadin, sababa aan u raadin baa idin sheegaya. Sababtu waxa weeye dhowr taleefan baa lay sheegay, qaaraa ku qaraabanaya, kuwaa filimaan matalaya, ayadii buu iska dhigaya inuu la hadlay gabar intuu la soo heshiiyey. Muxuu sheekhu ku yiri, waa la jaraa taleefankeeda, wakaase ha la caawiyo, balaa qaraabanaysa. Taleefano badan baa lasoo bandhigay, marka ma hubno waxay tahay. Saa darteed baan uga gaabsaday, been idiin sheegi maayo. Midda kale aan uga gaabsada waxa weeye, gabadhu waxay sheegtay hanjabaadyo, taleefankeeda markay si fiican loo sii faafiyeyna ayaa hanjabaadu ku batay. Marka saasaana usoo dhigin. Qofkii awooday markii meel saxo laga hela awoodana ha caawiyo, cid ka hortaagan malaha, waa sadaqadiisa iyo asaga iyo xooriis ilaahay hortiisa geysto. Laakiin midda idiin sheega waxa weeye, dadkiibaa hanjabaad u geysanaya oo lasoo wacaa, nayaa sheekha saas maxuu dhahday, saas yarada waa la caaya. Si lay sheegay waa lasoo waca xalleh, sheekhu muxuu ku yiri, muhoos lacag uu ku siiyey, muhoos buu kuu shaqaysada, kuwaa dhahaya wallahi waa lay sheegay. La xawla walaa quwwata illaa billah. Qaar usu hanjabaya taleefankii ilaa babal lasoo dhigay mugda. Marka ammaan ahaan iyo yani waxaas arrin ku saabsan maana usoo bandhigay, laakiin arrintu arrin weynba ma ahaynba. Arrin labada dhinac isla fahmi waayeen oo yarayd oo xal u baahayn bas bay ahayd. Waxaa laga yaabaa qacmo ka baxsan inay ku jiri karaan, laakiin arrinka sida lay sheegay sidaasuu kasoo bilaabmay. Qofku meel markuu furto, hadda isagaa sharaxanaya, qofkii ii sharax ma dhahayo, isagaa sharaxanaya, ganacsigiisu wuxuu ku soo jiidasha dad kale ayuu samaynayaa. Hadhow markuu ka guuro ma dhahayo, lacagtee laysu celiya halkaa iga gashay. Gabadhun waa ku qanacsanayd meesha inay ku ganacsato, lianna intay xerayd bakiraday bixinaysa. Markii shuruudahan iyo qaanuunka dambe ay soo dejiyeen, WhatsApp hadda qaanuun buu soo dejiyey, cidda ugu waafaqdana waxaa la yidhi waa okay, cidda waafaqna WhatsApp baa laga xiriyay, ayaa la yidhi qof walba shuruudiisa iska leeyahay go'aankiisa u madax bannaanay. Shuruudda la soo dejiyey la yidhi geec iyo dab meeshaan halis bay keeni kartaa looma ogola, waa sida la yidhi. Hadda qofka inuu asaga ku qaatay inuu ka guuro waxba kama dhexay, laakiin meesha fatexad iyo dhibaato ka dhacday. Dad badan si xun ay u turjumayaan oo sharafta sheekha meel uga dhacayaan, gabadhii sharafteeda kuwa kale dhinac kale ka eegan ka imaanaya ayagoo dhacayaan. Mushkilad baa timid, wax yari ECI gabdho badan waxay maqleen media lagu caam lagu ceelbaxaa ninkaadi dukucmi halkan ka sheeke, laakiin mushkilad badan bay keenaysaa. Hadday leedahay aniga sidaas ay u dhacday Soomaaliya, ay saas ay dhacday, ee caawiya khayr bay ahaan lahay, laakiin inay ka dhigto inuu shuuqu dulmiga ayada waa sida sheeganaysa dulmiga,
in uu ku dhacay inuu sheekhooga oo hadday gaarsiisana uusan ka jawaabin uu iska laalaabay hadday arrintaa dhici lahayd xaq bay hadalkaa u lahaan lahayd inay bulshada yacni tiraahdo caawiya iyo badbaadi laakiin iyadoo sheekhi laga yaabo inuusan ogeyn waana sida aan u badinayo iyadoon gaarsiin dacwadii oo iyada isaga u dacwoon inay intay soo fariisada sheekhii qabsato yaana waxaan u arkaa fadeexad iyo sheekhii sharaftiisi meesha looga dhacay iyada lafta keena sharafteeda meesha looga dhacay lianna dad badan baa iska xamaasaysa way su-aan jawaya caaya kuwa wallahi waxay lahayn sheekhu ma ku shukaansaday wallahi kuwa saas ku laabay taleefanada marka bablikaa soo dhigay meeshay caawin lahaayeen hahay inta caawisa allah ka ajirsiiye ayay intooda badan cay iyo wax ka sheeg iyo hanjabada ugu soo gelayaan gabadhuna waa gabar wiil haysata agoon miyaa la yidhi mase abiis wanaga allahu aclam waxaan arkay walaalkay boodhari ilaahay towfiiqda ha waafajiye isagoo dhahaya horta anigu dee dad baa waxdhaya dagaal ka dhexeeya hebel dagaal maba ahaynba walaalo waxbuu isagu soo qaatay fahamxumo ka qaaday ana fahamkiiba ansaxay bas isagaa dib ka soo jawaabay aniga waxba yeelama ahayn waan dhegaysto waa fiiriyey laakiin wax saa inaa oosi loo sii dabagalo oo haboon yacni mudan ma ahay laakiin laba arrin baa raba inaa kaga dabatago kulaha adiga waxaad sheeganaysaa inaad gabdhaha u karkaartid taamaa ka soo hadashid adeerow dee sidaa wax uga hadashid miyaa anugu wax uga hadlaa anugu waxbaan soo baaraa waxbaan soo fiiriyaa waxbaan xuuraamiyaa jawigan qiyaasaa laakiin aniga janis gaad ma ihi dad aan necbahay hadday arrin ku timaado janis gaad kuma ihi haddii maanta adiga lagu yihahdo boodheri fadeexadiisi balada ku dhacday intaan soo fariisa dhihi mayo ha inta weli waxna dhexmiroono hadalladaasi dhihi mayo boodheri waa saas ahaa no janiska dadka ducaafadaaba dadka ku gaada walow cadowgoodaba ha ahaadeen marka anugu inaan wax soo hoobsadaan ku maqnaa oo waxaan soo ogaado macnaheedu ma ahayn in aan gabadhaasi xaqiraya ama xaqeeda in la duudsiiyo aan raalli ka ahay qof walba xaqiisa inuu helo gaal iyo muslim ayaa anugu dhiirigelinaya oo gaar ahaan dumarkeenna gaar ahaan ah ay helaan laakiin adiga fahamkaada wuxuu yahay sida adigu u qayliso wax uga hadasho sugnaansho aan lahayn oo afar xabo afar reyo faruuran oo aan xarg lahayn bas intaa soo qaatay bas wax kale aadan haddii aan la kuran yahay aada fiirin da anugu sidaa ma ihi naadir macan anugu sidaa ma ihi anugu waxaan ku kalsoonaa soo gudbooyaa oo hadhow hadalka imaan oo sugan ee anugu iskama qayliyo qaylana meeshaan uma furan ee waxaan u furtay waa xaqiiqada sugan waayo cilmiyan diiniyan wax walba sida lay sheegay adugu reer daraawiish baaba tahay marka inaa isdejisadoo yacni haddii aan la kuran yahay aad wax qiyaastid oo hadal miisaan loo laga soo fukaro lasoo tafaftiray ku hadashay ahayd halkaasaa kugu toomaya daraawiish iyo dadka soomaalida xikmadaha ku dambeeyey ma aqaano meeshaad soo martay oo ku bedeshay allahu aclam ma meeshaa ku nooshahay yurub iyo talyaaniga miya allahu aclam si kastay noqotoba intaas kaftan iska ahaato anigu waxaan uga hadli waayay dadku kalena ay dhahayeen waxa weeye sidaas inaan soo hubsadaan rabay waxaa horay kalama booda walidaalika barnaamijka markaan ka hadlaya dib baan ama dhexdan kasoo qabsadaa horay dadka dhex ordo ma ihi taasi waa mid tan kale ee aan raba inaan saxo wuxuu afka i geliyay qoys kale oo soomaaliyeed oo nin walaalkeenoo aadan la yidhahda soomaali ma ahan kulaha anagu ma dhihi soomaali ma aha qadiyad baan ka warayay waxaana idhi haweeney soomaaliyada iyo nin soomaaliya dadku qaar dhahayeen soomaali maaha wayna dhaheente komintyado fiiri meel kasta facebook youtube gal boqolaal soomaali aad dhahaysa kan soomaali maaha laakiin anugu maxaan idhi waa soomaali oo afka i gelinaya leya soomaali ulahuba waaye walaalka xataa cimraba arkaysa u dhahay soomaali anugumabay dhihinba soomaali maan qaar kulaha majareer weynta rabtaa inaa soomaali kasta maya dhammaanteen baa jareer oo soomaaliya dhammaanteen baa waxun maasha allah waa ummad soomaali waa muslimiin anugu taa kamaba hadlaynba ma ahan maogtahay meel hoose oo waxaa jirin laga soo qaato laakiin anugu waxaan ka waramaya xaqaa'iq jira aad iska indhatiraysaan weli midda kale oo weli khalad ka sii faasay haddan rabaa in kugu celiya far waaweyn aa idinkugu dhigay dhegaysta waxa weeye anugu ma dhiirigelin dumar soomaaliyeen ajaanibta guursada laakiin waxaan idhi hadday doonato ilaahayna barwaaqo ka siiyo anigu caayi mayo dada waxay doonatay ajanabi balaa kugu dhacday ma dhahayo nolosheeda ukhaaskaa way meesha la doortay iyada u taalaa dhib iyo dheefnaa xambaarto ma dhiirigelin laakiin hadday doorato maxaad kabaalka uga daba qaadanaysaa walaalka cimre wuxuu sheegayay dumar badan oo soomaaliya oo ajnabi qabaan oo ay bahdileen oo ay dileen waa jiraan boqolaal baa jira
wuxuu sheegay mid yurub tamam sweden dalaf tirkeeda uu sheegay oo nin kurdiya dilo uma leen ma yahweenay yurub iyo amerika iyo galbeed ku nool oo nin dilay oo awood sheegay inay jirto ilaa mid ayadu xaqeeda dafirta mooyaan taasi ma rumaysan haweenay baa xagga lagu dilaa way soo dacweyn leh xaggana waa ogtahay meesha lala jiro taasina waa mid anugu marka bataata maba dhiiri gelinba ilaahay hadda layga maayo laakiin anugu qadiyad baan ka warramayay gabadhii doorata oo ayadu iskeed u leh iskeed u gasha haddaanu isbaaro ma dhigan karo gool ma qaadanayo sida boodheru iska dhigdhigay ho arad ninka warranka tawreen ka warramay arad ma adigsi aniga aniga ma aragtin miya feeran lay adigu yaa taayna adey ku dhaadan ka war laa xawla walaa quwwata illaa billah marka hadallada yaan la isku khaldin yaan la isdhex gelin waxa meesha ku jirina yaan laga raadin hadallada qaar dadka yaabeen waxa kamid ahaa markaan dhahayay boodheri hadii 2017kii uu ila kulmi lahaa dharku ka caray lahaa inkastoo kaftan uu ku jiray laakiin ujeedadeedu waxay ahayd yani waagaas markaan qofka ridinayo oo la hadlayo wixii intaa ka horeeyay dee waxay jiray wax kastaan ka sheegi jiray laakiin markaan cilmiga sii baranay sii dhexgalnay degnay caqliga noo sii kordhay dee qofka insaanimadiisa aan u ixtiraamaynaa laakiin khaladka uu galay baan ka hadlaynaa bas saasaan ka waday anigu hangool baan u wataa maxabad baan u wataa maahayn hawsho kaftan ayuda de hadana ku jiro deeto social media sidii saas iska kaftan iyo entertainment iyo iska hawla madadaalaha asaga hatta ayuda la isasta madadaalaha laftigeeda saas iska madadaalaha marka habaq layso dad xumaan iyo hajibaad u aragtay inay ka raalin oo arum jeedkayga saas maahayn gabadha Soomaaliye cidiis meel rasmi ah oo laga xiriiro oo ma aragtay lambarkeeda hayso anigu wa aamin waayo xil isdhex maraye ee sababaha idii sheegay caawiyo mid kale boodheri uu yiraahdo weeye ninka wuxuu sheegtaa inuu dumarka u heeliyo asagoo dumar u gargaarayo hal caawiyo dhahayna waligaa ma arkin dumar kaliya ma dhibaateysnayn ragna waa dhibaateysnayn oo duruufaysnayn xagga maaliyadda ka waramaya ayaa dunyada mid kale aanu meeshaan uma furin tabarucaad culum baan ku soo bandhigaa qofku asaga noloshiisa samaysanaya marka intuu ilaahay tala saarto tabarucaad maaha laakiin qof iyo waxyaalo xaalada gaar iyo fiirab gooriya mudamada u soo bandhigaa waana u soo bandhigaa haddaada fiirsanna raadi 2000 oo fiidi wax ka badan baa badbaado ku jiree weli maad arag marka sharaa timid waa la shubi jiray ayay soomaalidu horay u tiri intaa hawsha gabadhay ku saabsan hadii wax kale ka soo noqdaan oo xaqaaq sida khilaafsan ay jiraan halkaan soo faraysan waa idin sheeg waxaan leeyahay wixii warkii hore halkaan ku sheegay been buu ahaa kana saxa hadda xaqaaq soo laakiin inta hadda hayo waa sidaas gabadhan ayaan la dulmin yaan lagu xadgudbin xaqeedana yaan la dursin sheekhana yaan la dulmin sharaftiisana meel yaan looga dhicin xasha lama ogola adoo fikriyan ku khilaafsano firqa ahaan ku khilaafsano laakiin insaanku insaan buu ahaanayaa sheekhu sheekh buu ahaanayaa haddaad yani xaq u haysatid si cilmiyan oo adab iyo ixtiraam ku dhisan yahay kaga hadal oo u radi malag weeye ku dhihimayn laakiin ummadu waa qufulan tahay ama firqa kastoo ka tirsan yahay nooc kastoo yahay ummad badan oo kamid waa qufulan tahay wallah hadda kooran wadaad Soomaaliyeed oo caana aan ka hadlay oo muqaalan uga hadlayay inkastoo ereya aan jeclaysan markii dambe ay ku jireen doodacayda iyo wariyaha warka hadda idin sheegay waa deesmintii wixii korriyay waxa yalay qaba laakiin wadaad asaga ka cilmi badan asaga iyo aniga iyo atbaacdiisa iyo muslimiin dhan badan isku raacsan yihiin oo ka cilmi badan iyo ka aqoon badan ka hadlay ardadiisa luuq ay soo galay adiga gaal baad oo walaalow haddaan sheekha ka hadlay ma aayad ilaahay baan ka hadlay mise ilaahay baan ridi shuuqa waa bashar ولذلك ان بدون كامل الدب يقعدوا دارين يقعدوا دارتين والله اني قلبي انا الحري مقلد باسكن سبحانك يا رب شيخ هو شيخ بشر بو اهاني ولا نقدني لكن واحد مهم حق ان نقدي ادب لو نقدي تادب يا مركور انا عاين قفكه شخصيه ديس قفكه شخصيه ديس لما تضر خلت كتكو هي ستتك هذا كواد اركيسا شيخ قبل حساس واجل الخنزير ضفر بها وحياك وقلي وا شخصيه مركه واحد يعني انا هيسن وحا وي حجو خلت كيسان نقدي kala furfur laakiin shakhsiga shakhsigiisi waa hebelkiisi waa sheekh hebel waa firqad uu ka tirsan saas aanu aaminsanahay walaqad karamna bani aadam hadalka iga galay waxaan kala ku siin dari rabaa walaalka abuudheri inuu yiri maqla dhageysa badbaado wuxuu duraya muslimiinta oo cawaan ku sheegay intaas oo dhan cawaamna waa maxay buu yiri waa dadka dabka caabuda no way ka khaldantay ma aha cawaam waxa la yiraahdaa qof kasta oo ku dhaqma wuxuu san aqoon u lahayn qof kasta oo wuxuu yaqaan ka been sheego ku dhaqmin walaa caalim baa ahaade waa cawaan kelmadaadu waa cawaan waxaad u haysataa qof ilaahan aqoono dab caabuda laakiin kelmadu waa kelmad carabiga cawaan macnaheeduna waxa weeye oo qofka aan ku sheegay marka muslimiintu waa cawaan in badan oo kamida waxaan u yiri
الواقع كترجمي هدي الدين تو الشرف لو قبصدان او كرن شيغان وايها عيسو كنا ولايين وادونك هوغامن هوغامن جيران بنقوني لما نكون ميست لكن waxay ka tageen ku dhaqanki diinta toosnaanti fisqiga in badan ka mid ah dhirigelin jeedkayga waa saas aqalkuna waa fahmi inta sayan jacaylaystay qodobada kala duwan inaan kaga warramo wixii aan khalday naftayda ismoodsiisay ilaahay rasuulkiisa na bari bay ka yeeyeen wixii aan saxayna ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka noogu daro insha Allah si ayno anfacaan maalin maal iyo xoolo aysan waxba tarin walidaalka aan leeyahay boodhiriyo hooyada tan ee cabanaysa aad ka hadlaysay ee sida seefleboonnimada iyo waxyaalaha uga waramaysay nimba ilma ay u dhash ama ay soo dhaleen awey ninki waa agoon okay adeerkiis awey awey raggi awey ah musaadarteed ma idin leeyahay rago isi saxa ceebo badan baa leedii indhaadayga iska dhaaf ceebo badan baa leedii awey haweeney baa balaambalaysa oo dhahaysa ilmahayga ma qadayn oo ma quraacan ayadii baa u shaqaynaysa oo sabuus u dubaysa oo jid u fadhida oo caana u gadaysa oo wax u wareejinaysa awey ninki wallahi qarkood waa nool nooli sida darteen magaaladeenan haween badan caruurtoodi agoonimay ku qoreen asagoo abood nool ama uu ka tooyay ilaahay hada jaan iyo cirib meel u dhigay lama hayo walidaalka suuqa looga qaaraamta markay gaajada la dhaadhacaan wallahi halka waa qaarna agoonta laga diiwaan geliyay ay qadar iyo dawladaha carabta caawiyaan agoonta markaas akoonka wax loogu shubay dad ahlu khayr ay soo dirayaan briis iyo waxa loo qaybinayo aboodna waa nool yahay laana wax ma tarayo macnaweeyan bay agoon u noqdeen ama uu ka tagay oo lama hayo meel uu galay ama waa nool yahay wax ma qabanayo halkaas uu fadhiyo qayla iska waxaas marka wax loo dul qaadan karo miya inaad ilmaha waxaas wax loo dul qaadan waxaas way waxa meesha fadhiya intii wanaagsan oo dhaqanaysa kuma jira meesha ka saar laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waan kicinaynaa dhiigna u yeelaynaa waa kuwaas kuwaas marka gaashaan ha u noqon khiyaalina ha iska dhaadhee shaf quruxsanna ha tusin dadka waa dhihin xaawalayday gambadheer sidaan difaacanaya dhammaantiin waxaad ila ogtihiin dumar badan oo soomaaliya inay ajaanib guursadeen kuwa ku dhibaataysan iyo kuwa kalaba waa ogtihiin sabab marka intaana wax aadan sheegin horta waxaa ka horreeya sababta ogow orod cilmi baaris soo samee baaritaan iyo xogogaal soo samee waxaana soo ogaataa sababta ka dambeysa dumarku ajaanibta u guursadaan kadib sababta xalli markaa dumarku inuu noo joogayaa haweeney soomaaliyeed ba waxay ku khafiiftay yaa ku soo diray waliya billa waa lagu soo diray yaa ku soo diray marka dulmi jira waxba qurquxraw samaynine cilada taabto meesha qoyeen taabto dhahaya waxaana khaldan halna socdo dhibaatadu waxa weeye khiyaaliga ku noolahay inaynu iska dhigno ummad boqolkiiba boqol toosan rag boqolkiiba boqol xuquuqa soo baxay maya boqolkiiba sideetan toddobaatan ba daalimiin noqday oo xuquuqdii ku tuntay oo dumarkii dayacay miskiintaas cabaadaysa ee masaajidka ka cabaadaysa wallaahna arkeen haddii raggu si rasmiya u qaataan hoggaankooda iyo ragannimadooda iyo qawaamadooda intaasaana leeyahay horeyna u socda baraka allahu fiik.